کا کوہڑے ہر پان تپوشری تک توپ کا کوہڑے ہر پان تپوشری iyadoo maalmihii u dambeysay laga deerinayay xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka magaalada Aynaba ayaa mar uu telefishinka caalamiga Star TV u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha. Waxaana dadkani laga dheehanayay dushooda diifta ay ku reebtay abaarta adkayd ee soo martay Soomaaliland. Dadkani barakacayaasha oo Star TV la hadlayay ayaa sheegay inaan wax mucaawimo ah la soo gaarsiin intii ay dhalatay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxayna baaqay la dhaana u direen xukuumadda Soomaaliland, hay-adaha caalamiga iyo weliba muxsiniinta u dhashay gobolkani Saraar. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. maam wax maamuli nooma yimaadaan waxaan waxa xaaladda iyada waxa weeye wax maamula iyo shaqo iyo wax noo yimaada iyo waxna kor mara iyo waxna baara iyo waxna eega midna ma jiro hadalkiiyo kooban marka waxaanu qabnaa haddaanu doono waxaanu qabnaa cunto la-aan waxaanu qabnaa maxay ta baahi waxaa noogu dadsay bishan wixii cuntana maba aragno waxaanu codsanay inay baad baan u baahannahay ogaashii nala ogaasho hadalka qofka buka iyo qofka kale la kala eg iyo qofka baahan baanu doonaynaa wax halkaana dhigay dee baahi unbaana dhigtay marka hore dadka halkan ku nool waxay ahaayeen dad xoolahoodii ka dhammaadeen dhigay meesha baahii keentay markay sidaa ahaayeenna calaa kulli xaal markii hore xaaladdu marba nooc bay u dhacaysa laakiin waqtigan hadda la taagan yahay dadkani ma haystaan baad ma haystaan adigae jamcada jamciyadahaad ku xidhan tahayba inaa nala soo gaadhaan si degdega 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 inaa nala soo gaadhaan in nala dhex maro in nala baadho guryaha qaar baa lagu baktiyayaa kii waxaysana waa lagu baktiyey inta kalena waa bakti waxaanu codsanaynaa oo aanu dowladda iyo shicibba wixii waxaysa ka codsanaynaa baahida aanu la liidanno in nalaga booqdo oo nala ka soo gaadho kabacdina waxaan nahay gobolkan Saraar qaxootiga ku nool xoolahoodii ka baxeen xoolo dhaqashada ahaa xoolo dhaqashadu waa loogya lafdhabartii Soomaaliland inay ahayd annaga siinaayo markii uu joogay dalka dee wuxuun baa nagu soo kordhi jiray biyo iyo baad baan isagaana nagu yidhi Muuse Biixi soo saara si aasaynu isku ogno xisbiyadii kaloo dhan waanu iskaga barina waanu ka leexanay waanu soo saaray tan iyo maalintii aanu soo saarayna anagu halganki aan halgamaynay ee dhididaynay meel walba taynay haddana anagu wixii ma hayno dee maanta dadkaasi aad buu dhibaataysan yahay baahi haraad gaajo xanuun uu dee qabano xanuun la-ayn wax walba dadkaasi wuu qabaa waxaan rabnaa dee si degdega in wax noolagu soo gaadho dowladdii aanu dhisnay ee soo saaray dee anagu hadeer waa ma maataanu nahay xoolaheedii ka baxeen cidna maan xuntiga degan baanu nahay dadkii xoolahoodu ka soo baxeen baanu nahay ee baahidu keentay ee dayacu keenay intaana dee waa lagu halgamay waxaanu kun waanu ku soo saarnay maatadayadiiyo ubadkayagiiyo waxyagi waanu kuu qubnay wixii aanu kuu guclayna guclaynayba adiguna dhulka dee nagu tuurtay waadna sii days iminka baahi dayac gaajo caafimaad darro baa dadkan haysata meesha degan ceello uma qodno cidna uma maqana ilaahun baa u maqan wixii kale u maqani ma jirto waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdiow dadka halkan jooga cid kale uma maqana maantaada dee ay ku soo saarano aduunba wax lagaa sugayay inkastoo aad qabiyo dee aad ku jirtay oo aan weli dee aana dee weli madhaantaa kulaysada aad ku jirto laakiin dadka halka jooga ee qaxoontigan xoolo haysan waxba haysanin waxaanu leenahay si deg dega in wax loola soo gaadho haystaan meesha la yaacaynaba qaxoontiga ku nool baan ka mid ahay dadka meeshan jooga waxaan sheegayaa madaxweynaha iyo dowladda iyo wixii kale ee xilqabto ee xil dhibo waxaan u sheegaynaa dadkan dee hadday ka war hayeenna oo sidii bay
كجور هيا وحبوا ميمن وحنا كم سو كردين حول الله دوما كم يوقين ينا حقوا وحوق من هيدنا وحمكين مركز هل كاتم بسوا غير وحسلي المرحلي يو دولة دبي دين مغن سيدي ما يشوف شغل عبد الرزاق آدم